بسم الله الرحمن الرحيم واني سلامي وبرنامج كي تشيكي تلادة دي تورونتو تلمان تا تبين تا ترحان لآنة دي تلادة تورونتو وحان اللي كبعدو داريا لو دان ويقون كلام مغنين وحالي رادا كل نفس اللي داقت الموت ونكون مغناء لمشادي هو يدي لكن ويكم باك هادنا وحادي ليه هاي برنامج كي ماشي بكسونا يا واني سلامينا سيدي بان وصو دوينينا وحا barnaamijka isku soo dubriday AK waxa jooga farsamayaqaanka waxa joogta deeqa waxa joogta shukri waxa joogta saaxiibadeen yasmin waxa leenahay dadweynaha fiirsanaya fiirsan wanaagsan waxaan u baahiyaa ku soo dhaweynaya gabadha aan jeclahay deeqa mashaallah wa maasantay maamna kulmo adi ad barna idin salaamayna dhamaantiin And we are very happy to have Mama Nkrumah in a mashallah no solavate, Mama and Alan Haristo Mama. And Dawdial City Bernamichkini Ahata Shigatalada the E Toronto, so the weather, Hanagafir Sankartan Hormarka TV, Wahanchugna Easter Banquet Hall and Easter or sponsor Grace Sugar. ان تشيغا تلاده ايو تورنتو داوديال حدنا محنو ديبيا شكري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادة برنامج كينا تشيغا تلاده ايو تورنتو ماما كرومو آذي آد باكو وحيسني Welcome back ماما إلهي سمري إيمان هكاسيو ماما عاشي إلهي ونحرس جنادا إلهي كورابيو مانتا آذي آد باكو فرحسنا هاي برنامج كينا وح آذي آد مهيمة باكو هالينا أو topic وحوي هاي fertility baarin aw maleeniya Soomaali lagu yiraahdo fertility ga waxa weeyaan wax oo dadka saameeso Allah subhanahu wa ta'ala anaga marka musnahay Ilaahay dadka si kala gaar ah wuxuu siiya dad Ilaahay wuxuu siiya awlaad oo wiilal wada ah dadna Ilaahay wuxuu siiya gabdho dadna Ilaahay isku gudara dadna Ilaahay ma siiyo taasna irsaaqad weyn noqon kartaa because Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu og yahay waxa anaga ogeyn oo nimcada si uu kala siiya marka maanta waxa ka hadlaynaa topic oo aad iyo aad stigma noogu ah dadkeena waliba Soomaalida ma ka hadalno badanaa labada qof markay saaro sanafta loo keenay bisha ugu horeysa bisha labaad bisha saddexaad maxaa wax ma jiraan maxaa soo socdo marka maanta walaashay qaalay ee walaashay gabar qurux badan oo aad u jeclahay Yasmin baan la joogto oo nooga warameyso Yasmin ku soo dhawo barnaamijkeena tashiga talaada ee Toronto adigoo dhow waxa rabaa in aan sheego gabadhan waxa gabar aad iyo aad activist u ah oo Soomaaliga luqad aad iyo fiican maasha Allah tabaaraka idan isbartay gabar yar oo qaali ah oo waxa rabta in noo gala hadasho maanta topic of fertility issues ka Yasmin Sodo Bismillaahir Rahmaanir Rahiim en waxaan salaamaya inta idaawaneyso en salaan kadib waxaan horta u tacsiinaya maamadeena qaaliga ah samari iman allah naga wada siiyo hooyo en waxaan marka labaad aan u mahadcelinayaa gabdhaha walaalahay iyo hooyo nagrumo oo igu asuumay barnaamijkan quruxda badan leh iyo hoolkan quruxda badan leh ee Easter restaurant en masha allah tabaarak rahman marka aan ka gudbataas en walaashay markaan ka wada sheekaysanay barnaamijkan ee fertility ga inaan ka hadalno horta dadka aan anaga ka dhalanay Soomaalida aad ayay noogu culus tahay inaan ka hadalno fertility ga haddana waa wax aad noo saameynayo een marka waa stigma na dhex yaalno waa in dadka iska saaraan waqtada waa caafimaadka iyo itaxaankaba intaba Ilaahay ahaayo een alxamdulillaah rabbil caalamiin fertility ga waa wax aniga nolosheyda aad u sameeyay oo muddo badan aan ku soo struggle gareeyay een wax walbana rabbi subxaana wa tacaala ayaa bixiyo alxamdulillaah maanta ilaahay wuxuu igu irsaaqay shukri way aragtay een gabar qurux badan oo aan loo bixiyay fadhi een reasonka aan u decide gareeyay inaan barnaamijkan aan maanta u soo fariisto oo aan kaga hadlo een arintan ayaa waxay tahay number 1 shalay aniga soo maray marxaladan maantana ina aga faa'iideeyo gabar walaasheeya oo positionka aniga aan shalay ku jiray ku jirto
oo aan ajar aga raadsado marka idinkana waxaan jeclaan lahaa intii maanta ka faa'iideysato hal qof ba allah ka dhigay inay maanta ii duceyso gabadheeda inuu ilaahay iigu xafido aamiin allahumma aamiin idinkana haddaa maanta hal qof aan u faa'iideeyo faa'iidaan joogaa alxamdulillah waan ku faraxsanahay Masha Allah tabaarakallah ilaahay ku ziyadiyo ilaahayna ku xafido bibi fadhi cunugaro qurux badan oo ilaahay irsaaqad kugu siiyay marka awlaad waa irsaaqad ilaahay walaalahayna oo hadda fertility-ga farsameeyay ilaahay eegan irsaaqadaha u furo ilaahay wax khair qabo dadkan waxa laga duceystaa walad saalih oo ah bari cunug bari cunug ma ahay cunug cunug caas kugu noqonay gadaal ma aha imtixaan kugu noqonay cunug bari inu ilaahay si ilaahay fatiina ku xafido aamiin walaashay yasmin muharib ina ku weydiyo abaay macaan adigoo raali ka ah goorma ogaatay ina fertility ga issue yani tiji gara diagnosis taqtarka miyuu xukugu sheegay goorma ogaatay wallahi shukri that's a very good question waxaan ogaaday inay fertility ga am problem aan ku qabo 2005 and markaas oo aan ahaa haas 3 sano oo aan haas ahaa oo actually 3 sano waan ka badnay inta haas ahaa oo adiga in muddo 5 years amal aan haas ahaa oo ulaadna ilaahay markaas nagu irsaaqin waxaan u tagay Mount Sinai Hospital ee qaybta fertility-ga taqtarada markaas joogtay way ila yaabtay way fiirso xitri maxaa fertility iyo stresskeeda iyo hadda aku ku ridaayo waa ba yartahay ya way hadda fertility clinic iyo stresskaas isugu fureysa laana markaas aniga in xogaa muddo aan la qabay haddana pressure-ka community-geena wuu jiraa gabadha intaas oo sana isqabtaan ilaa ay hadda waxba isku ma dhalin marka waxaan ogaaday markaas intii in ay jirto issue of fertility oo buro laga qalay markaas oo maxaan dhahaa dhibaatooyin oo markaas intii fertility-ga dhinaceeda iga haysto laakiin wax jawaab ah Mount Sinai Hospital aan aaday imay siineynin dhakhaatiirta markaas does that answer your question? والله ياسمين waxaad ka hadlaysaa yaani wax jira isbitaalmeenta dadkeena Soomaalida ee way itaabtay hadalkaagu maxaa jira hooyo ayayaan ayo waxa soo dhan waa soo arkay yaani markii ninku gabadha uu sanado 2 sano qabo haday gabadhu u dhalweedo ninka waxa leey gabadha waxuma dhashay iska ama gab oo tu kala guurso yaani laakiin horta ilaahay baa wax walba keena laakiin ilaahay wuxuu ku leeyahay dadaal maadaama waqti casri ah aan joogno daawo meel daawo fiican laga helo aan joogno wax kasto oo jira oo timaadana aan hayno maxay lagu hayo dalka kan ilaahay dadaal buu ku yiri hadaan ilaahay bari lahayn oo waxaan soo cadeyn lahayn hataa daawadu wax ma tarteen laakiin waa wax ilaahay maaragtay baray dadkii in qofkii looga faa'iideeyo maxaa jira marka gabdha badan oo Soomaaliyeed iyo niman badan oo waxa halka ku kala tagay oo la yiri gabadhan ma dhasho weeye ka tago ninkii naaka la guursado waxba ka dhalin ama reer baa ku burburay ama reer baa ku burburay oo reer isjeclaa gabadh iyo wiil isjeclaa oo intaas oo dhan soo wada noola ayaa ilmo dartood ku kala tagay laakiin aad baan ugu farxsanahay Yasmin dadaalka Ilaahay baa waxyeey ard gashay takhtarka aad u tagtay maxay buradaad isku goysay haddaad bura isku goyno hataa daawada aniga waxaan ahay nurse baan ahaan jiray fan baad ugu barateen waa la iiga horeeyay maasha allah nurse baan ahaa pharmacistan soo assistant pharmacistan ayaan soo bartay marka waxaan aqaanaa oo bartay sida ilmaha loo kala fogeeyo iyo sida ilmaha loo helo brazembio kariiriga ilmuhu say iskaga gabdhuhu ay qaataan loo kala fogeeyo ilmaha waxaa jirta shan xabuukeyni in la qaato bil kasta gabadhu markayna rabin inay dhasho oo maxay bil kasta marka bireed ku yimaado adigu mar shan bir ka bacda aad bilaabaysa shanta bir ka bacda aad soconaysa kii oo kale oo waxaa la keenay ilmahana sidii oo kale maalinta hooyadu ay dhiigka shan bir gabadhu ay qabto inay kaniinigaa bilowdo
شن بري هذي كلو أنتو أورك بقولك بس عاشن إلهي باكينا لكن وهيلي كرتا مركا آد يا آد ما كوكو فرح سناي قبلها سو مالي ذن إني كوكو ديدان بانج علي لكن أنا وح آد يحنوجي مركا يعني والوشي وأتري صدح سنة لي قبل شن سنة ثمان سنة غار الغبي أورلا أشيرا قفكي إيمان له مركا وح ويدلا قبلها سو مالي يرجع إسقاب هذا oon wala wax isku dhalin maxaad kula talin lahayd wallahi horta waxaan kula talin lahaa een daweynta kasuko een iyo dadaalka kasuko waxa ugu horeeyay horta qofku inuu ilaahay isku dhiibo een inuu qofka oo sadaqo badan la baxo inuu qofka ilaahay baryo baryada ilaahay u marnaba uu ka qoosanin ducada uu ka qoosanin oo dadka kala hata ducadooda una ka qoosanin een inay sabar yeeshaan sabarku waa wax qaali ah een alhamdulillah rabbil alamin waxa maanta aan ku faraxsanahay inaan soo fariisan karo oo idin kaga sheekeyn karo sidii aniga ii saameysay infertility ga ii dhibaatada aniga ee aan kala soo kulmay laakin wax walba sabab ayay leeyihiin ilaahay xaqiisa نعم ان وحي ايغو كلفتي marka aniga aan taqatiirti kanada wadanka toronto marka aan ku daalay in aniga aan my own research aan baro aan aqriyo oo inta gal youtube fiirso google gal qof heba la sheekeyso aan raadiyo ان waxa idin kaga waxaan u gudagalaya een dadka maanta fiirsanaayo ee dhibaatada ay haysto een waxyaabaha ay kaga faa'iideysan karaan een fertility ga oo aan aniga maanta aan idin kaga roonahay ama aad laga yaabaa aad ogtihiin idinkaba ama qaar waxa laga yaabaa ay ogeyn inay jiraan een waxaan idin kaga sheekeynayaa markii aan Kanada aan ka qoostay een fertility geeda iyo dhakhaatiirteeda iyo waxaan aaday ilaan qofku markaad wax raadinaysid ma fariisaneysid waa urdi sax sax waxa aaday china horta ku intan china tigin ingiriiska tigay dhaqtarkii ugu horeeyay ee ingiriiska ila kulmay waxa la dhahaa dhaqtar ahmed ismaaciil ee jooga london ee carabka ah at the time waxaan jiray 25 sano wuxuu igu dhahay yasmin I am very sorry waxa gashay menopause waa wax aad looga naxo menopause ayaa gashay 25 sano wuxuu yiri kiiskaaga intaan dhaqtar ahaa adiga iyo hal gabar oo kale oo Saudiyaan ayaan ka arkay ayadana 18 jir ayay ku gashay menopause meaning ukumahaagi ayaa dhamaaday marka markuu eregaas ugu dhahay been ma idin sheegay sujuudan horta Ilaahay u la dhacay waayo allah subhanahu wa ta'ala wuxuu halba xaqiis ay ka socdaan alxamdulillah rabbil alamin waxaan weydiiyey okay maxaan ka qaban karaa daawo ma jirto is there a pill haddii kaniini jirto yiri maanta millionaire billionaire ahaan lahaa wax ani aan ka bedeli karo arrinkaas ma jirto oo menopause kas aan reverse aan ku samayn karo ama kaniini aan ku siin karo only option uu ku banaan waa egg donor waana ukun kale waxa laga yaabaa gabdha maanta ee marxaladdaas ay haysato oo la yiraahdo ukuntaada een low ovarian reserve wax la dhaho ayaa ku haayo FSH ka ayaa hay kugu ah waxyaaba aniga laygu soo dhahay FSH 32 waxa lagu dhalaa FSH 10 iyo wixii ka hooseeyo 32 ayaa ahaa marka een at that moment waxaan tagay een waxaan raadiyay other solutions waayo egg donor hans dahay wax macquul ah ma qofka lagu xuntiisa it's not possible haga diiniyan hatta I don't think it's wax ay diinteena ugu shahay waan baxay dubeyaan tagay waa cararay intuu carar amraan tagay beedka ilaahayaan tagay ilaahan soo bariyay hooyo duco hooyo ay duceysay alxamdulillah waan baxay china tagay waxaan idin sheegayaa second opinion ay dhahan gaalada raadi second opinion ma aha ne maanta haduu problemkaas noocaas ku haysto
حقوسن إن هالرجديجن second opinion third opinion or fifth opinion حتى غير هذا قد ذلك يا جمرنا بهالرجديجن China تجي تختار دي أوه رئيس China إلى كولونتي وحي يقول تري أنت أن ليك أن كاقادن و FSH كاقا إيو هرمون كاقا آنان أغدى قلن I have to إن أن فيريا من كاقا وحان كتغي نورت أمريكا وليغو دي ميدهين من كاقا فيرينينا سلايا رو چاينيز أميشان سو بحذي وحي إتري I have to إن هرت من كاقا فيريا و كاميرت أن كو قليا مفورنا صح هاي بس واو وحنا هواي هاي لعقتنا ما بدنا تشاينا مركا مقشان هنحنا مومنتي كاسيتي انت ايه قاعدتي ناكتاس لكل كذا عن كل مي بقول دولار بالفيري واو $100 أي يقول تري تريتمنت تجا يو بارست أنكو براي $100 ما أنت أساها وهايا كاميرا دمرك إجلس شكر وحي أركتي منك إنه حري هاي وقبل جسوا تجيبه أكون تهذي يو وحاس نبو وحي تركو منك هاجا يا حرن ها دربي واو سو وحقد ليسا منك ودونت عمل وريكسين هاي ودلالا وكودالتي تري ويري هيني تري كبدا هكودا شو منك وضو أساس أحران لكن كاغا كامرات يأيكا تستي منكي أو نورمال كأحا نوائي تستي ديفرنسيك وحي تري فيري واه لايف كامرات أو فيرسن ويا مرك وحي يقول هذي تذبع الشو أي قادنة 7 days إن منكاغا أنفرو ليزر laser year every day treatment tiga tiga 7 days wow inta markii aan Canada aan joogay ee la fiiriyay ee na minka ma balaaga fiirin inta ma ba eegu soo qaadin ba minkaaga la fiirina inta u xuntaada dhiiga iga qaadeen oo FSH D3 ah waxay ugu dhahayn that's it waxaan ka qaban karnaa male waa high FSH ayaa tahay marka ina waxa dhacday in markay ay todobada cisho ay ugu sameysay laserki oo minki ay furmay ayay waxay tusisay before and after sidoo aha minkayga ma sha Allah in waxay ugu dhahday acupuncture Soomaalideen acupuncture aad ma isticmaalno wa stopna like acupuncture ka aad ayuu faa'iido badan yahay especially fertility ga jayna marka joogto waa wax aad u jaban $5 wow per treatment aku qaadanaysa acupuncture aya sameeyay wali markaas haasmeeyay laakin treatment tigi wixii aan raadinaya ha taqtarki markaas weydiyo I don't have a husband laakin waxaan raadin waya treatment tigi ha de ninki waxa ka horay horti caafimaadkaaga asoo dhista ha en waan ka soo tagay waxaan maanta u sheegayaa gabdhaha walaalahay ee i daawanaayo waxa jiro kaniini herbal ah ee aan bilaabay walaashay wixii ka hadashay dadaalkii badnaa ma sha Allah ilaahay xogaa ku ziyadiyo iyo wax garadkii dadnimada marka Allah rabbahan waxa weey cilmi dadka sanadyo badan ku qaadato inay wax karaadiyaan marka China marka aaday waxa rabeen ku noqdo sheekadaadi wax oo yaani simple ah ina minka la furo because minka hadu xirna maxba meesha magali karaan ha waa soo noqon yaani wixii galaba marka waxa rabeen ku weydii treatmentiga ma jira waxyaalo herbal ama kaniiniyal ama wax qaadatay including acupuncture ka nooga hadasho nooga taabato inay daawo tahay oo cilmiga China daawooyinka China inay ku fiican yihiin xagga herbal ka أنا أشكرك. إن أنت أنا هربل إيو كنين إيو داوين أنا قادم first وان قرصة because you need a husband first. of course صح. That's 50% of the. ها نكلا أنت سحوم سعنا عيان. Absolutely not. مركا إن مركا قرصة. مركا ها مركا ده ذالي.
وإلهينا إلى قرب خبتي لأن أنا قبل أدنى أنا وحمى سمي كرني إن وحن استعمالي إن كنيني هربلة ولدهو مكة مكة وجيت كبحو روت وكبحو إن ساوث أمريكا وكنيني أت وفيعن وهربل إن وحد عذاي مركان كان ذوكو صور نقضة أيام ديسكفر كري كنيني جاس إن أنا جو دحجو تكان أو هربل إيو فيتامينز إلغة كذنايو أو مركز كبر إيو ده عذاي why don't you try كنيني كان كلا شكست إلين وحن كو أهاي أرنتان فرتيليتي جا إن مو جينا إيكد رنتي لكن open minded ما شاء الله إلها very open minded أيام كأهاي even markas anan ulad an haysanin I was open to talk about it ma igu ahayn uqdad oo markas igu jirto oo aan ka hadli karin qofki cadaana qofki madooba qofki Soomaali wan kala sheekaysan jiray en gabar madooba markaa waxay igu tiri an arintan fertility iyo China aadideedii wixii markaa kala sheekaystay ay igu dhahday sister kaniniga maka dad badan ay faa'iido ka helay why you don't try iska try garee ja markas wixii xirnaa darbigi wala soo furay ninkii uu joogaa kaniniga yaan qaatay markaa waxaan dhahay en sidee uu isticmaala waxay ugu dhahday 1400 mg ayaa qaadanaysa ninkaagana waa siinaysa maka energy ayaa la dhahaa en herbal kan marka en dad badan waxay u isticmaalaan energy kaliya inay ka helaan dad aan u baahnayn ba fertility laakin waakiniini oo lagu sameeyay scientific research oo lagu ogaaday inuu increase gareeyo fertility-ga ragga iyo dumarkaba kaniniga yaa soo qaaday gurigiya keenay haajigiya la fariistay waxaan dhahay sheekadan maanta soo maqlay kaniniga yaa qaatay makaha marka hadii gabdhow aad soo gadataan aad qaadanaysaan waxa bedelaysan en diet kina eat healthy anta caafimaad cunaa greens vegetables badan fruit badan biyo badan habeenki early la seexdo waxay affect gareysa hormoonka marka dhafarka uu u diran yahay gabadho marka raadinayso ulada waa inaad early habeenki seexata en cafe ma cabi kartid marka aad maka cunaysid oo way ku sheegayaan marka aad research gareyso iyo shaaha kafeyn uu leeyahay ha kafeyn oo dhan ayaa ka fogaaneysa en shukriye kaninigaas alxamdulillaah laba bilood markaan cunayay ayay caloosha fadhxa ii gashay maasha allah tabaarakallah en kaninigaas waxa iska dareemay isbeddel badan aniga ahaantayda markaan uur ku qaaday fadhxa ilaahay igu arsaaqay kaniniga kasku rabbi subxaana wa taala ayaa igu arsaaqay aan ku helay waxa aan u sii sheegay ilaan qeyrka walaalaha ayaa lala sheer gareeyaa intii markaas aniga aan aqiinay close-ki igu ah aan ogahay inay uulaad raadinayaan ama fertility problem ha qabaan ama yey qabin laakin xaas ah oo ilma rabaan ayaa u sheegay waayo ma aha daawo medication ah waa herbal or natural ah la kuziyadi masha Allah masha Allah saddex gabdhood oo maanta kaninigaas bilaabay ayaa uulaad ku helay ayagana masha Allah allahumma barik ana marka does that answer your question lovely masha Allah والله هذا اوتش على because it's a happy ending ما شاء الله تبارك الله الهي رزاقتنا الهي كسكو مركي الهي لبريو قفك مؤمن يهو الهي وحانكو امتحامه تدا اودا ذا شيء يعني وحوي وحو ما شاء الله commendable او اذي اد قفو حتى ذا البذن thank you جوابت سأشي ذن ويقى جوابت and I love that story has a happy ending وحارب انا كويديو ياسميني marka ka hor inta waxaas kula tijaabin oo bulshada
waxyaalaha kala kulantay hadalada lagu yiraahdo because abu waa soo maray hadaladaas sax in fact bishii labaad dadka kulaha hey wax calaashu ku jiraan xir bismillaah raxmaan raxiim ee tagadkoos yani badana dadka wanaagi ka wadaan sax waa waxay wax wanaagsan oo lagu farxo sax ubadka iyo ubadka siintooda laakiin ilaahay waxaas gacanta kula maxaa kala kulantay bulshada waxyaalaha kugu yiraahdeen noo taabo een shukriyay horta qof intuu kusoo hor istaago ee ku dhahay ma dhashaa tahay male moogta laakiin adigu waa iska dareemaysaa gadaashaada haa indhahaaga een qofka ugu fiicanaa wuxuu ku dhahaa maxaa reerka kusoo siyaaday laakiin alxamdulilah markaas een faamila ahaa een wiilkaas muddaan isqabnay badan reerkeena marriagekeyga muu saameynin ilma la-aanta oo wuxuu ahaa very supportive haddana aniga waa ogaa inuu problemka anigu ahaa oo fertilityga aniga uu dhibka iga haysto waan ogaa laakiin asaga dhinaciisa iyo marriagekeenaba wax saameyna kumay sameynin bulshada hadalkooda waxaad banaanka ka maqasho ama gadaashaada laga yiraahdeen taas dhib male kalsoonida aniga markaasi isku qabo iyo aan ku faraxsanahay ayaa horta ku horreysay markaan u sheega daawayaasha fertilityga waxyaabaha olsoo buustigareeyo oo aan rabo inaan idinkaga faa'iideeyo markii laga yimaado kaniinigaas maka waxaa jirto FSH-ka wax hoos u dhigaayo waxaan la hadlaa gabdhaha FSH problem qabo waa hormone muxuu ahaa hormone follicle hormone stimulation may dhahan FSH-ka gabdhaha uu la dhaho high YD3 markii lagaa qaado dhiigga ee la fiirinayo it has to be toban ka hooseeya la rabaa marka haddii lagu yiraahdo hormoonkaaga FSH-kaaga waa high wax aad u fudud ayaa jiro one malab hooyooyinkeen wayna dhahaan hooyo malab cun ma cunno malabka waa wax aad iyo aad iyo aad gabdhaha ugu wanaagsan number two waxaan qaadanayay geed kalentood oo asagana goojo ah oo la dhibcinayo biyaha aad ku darsanaysid waxaa la dhahaa Agnes Cactus wuxuu loo wargareynayaa FSH-ka naturally waa herbal waa geed baxo ma aha daawo prescription ah Agnes Cactus waxaa ka helaysaa dukaamanka vitaminada sidoo kale kaniinigan maka waxaa ka helaysaa dukaamanka oo herbalka haddaa ingiriiska ku nooshahay haddaa australia joogto haddaa canada joogto dukaanka vitaminka haddaa tagto maka energy aan rabaa brandka aan qaatay waa by brad king ayaa sameeyo mana qaadan iyadoo bude ahaa jirto iyo iyadoo kapsal ah iyadoo kapsal aan qaatay daawadan kale Agnes Cactus-ka la dhaho waxay u fiican tahay shukriyay burada markaan discover greenayay buro ayaa i wareerisay waxaan daawaday naag ka hadlayso burooyin dhibaato waxaan ka hadlayaa ovaries ovarian cyst hadaa qabto cystic fibrosis ama haddaa qabto fibroid ama ovarian cyst way kala baxdaa burada ayay baabi'isaa three times a day ayaa qaadanaysaa up to 25 drops full stomach biyaha ku dhibcinaysaa waxaa kale jiro gabdho maanta dhibaato haysato oo ay ka tagtay caadadii iyagoo yar ama teedi ah ama fuudi ah caadadii iska waayeen waxaa jiro kaniin kaloo asagana ah horta Agnes Cactus-kan wuu kaa caawinayaa but also waxaa jiro anigu ma qaadanin but wax badan ayaan akhriyay black cohosh daawo la dhaho black cohosh-ka waxay stimulate gareynayaan estrogen level-kaaga in your bloodstream so qofkii dadaala wuu gaaraa aad iyo aad maasha allah xaq adduunya xaq aakhiraba waxaad ku helaysaa ammaan dheeraada marka waxaan anigu aan kuugu hambalyaynayaa
sida furan maskaxda furan qalbiga furan ku hadashay marka waxaan ku leeyahay hambal iyo eed waa mahadsan tahay maamul kromo in hadiis waxa jira dhahayo qofka salaanta xataa waa ajr ismaailka qofka aad u qosleyso waa sadaqa bal ka waran qof maanta dhibban ee walaalkaa ee dhibka iyo xanuunka aad soo martay aad og tahay qof maanta aad agaga sheekeynaysid aad aga faa'iideynaysid wuxuu shalay ogeyn aad maanta aad ku siyaadinaysid ajirka ee leedahay xaq aakhira iyo xaq adduunyo wax walbana waxaa ka weyn kalsoonida fertilityga way saameysay xanuunkeeda waa soo arkay ilaahayna sabarkayga wuu ii abaalmariyey oo maanta wuu igu irsaaqay fatxa masha allah marka alxamdu lilaahi rabbil caalamiin ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inta gabar ee maanta ku dhiban fertility inuu ilaahay ka dulqaado aamiin uu ilaahay ugu bedelo gabdho iyo wiilal saalaxa oo ku arsaaqo masha allah masha allah masha allah yasmin runtii aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa sida aan ma aragtay wanaagsan aad noola qaybsatay inaad nagu soo noo imaado shoogeena tashiga talaadada ee Toronto runtii booqashada quruxda badana iyo intaan oo ma aragtay information aad siisay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ku daawanayo runtii waa muhiim sababtoo ah haddaan Soomaali nahay aad iyo aad bay noogu yartahay waxaan iyo xogtaan badan runtii this is waa xog oo runtii anigu waxa maato dhan hadda sheegaysa waxbaba runtii hal xataa kama garanayni runtii su-aasha aan runtii ku qabo daawadayaal badan ay runtii ay maskaxdooda ka guuxayso oo ah sidee runtii intee lagaaga la soo xiriiraa sababtoo qof waxaa tahay xog badan hayo waa ognahay dad badan oo ama gabdho badan oo Soomaaliya inay maaragtay ay xaaladdan haysato ama ay haysan doonto marka intee lagaala soo kulmi karaa intee kaala maaragtay xiriiri karaan bal fadlan u sheeg daawadayaasha deeqo raali ah deeqo waa mahadsan tahay that's a very good question waxa aan sameeyay page la dhaho Facebook dhexdiisa Somali Woman Fertility. Somali Woman Fertility waa gabdho kaliya rag kuma jiraan gabdhaha ayaa aga faa'iideeya qaar badan ayaa private message ii soo diro qaar badan oo dunida dacladeeda ku kala nool ayaan telefoon ku wada sheekaysanaa iyo social mediaha sometimes qofka haddaada wax kale u qaban xataa aad ka dhageysanaysid dhibaatada uu maanta uu maraayo iyo xanuunka uu maraayo intaas xataa waa indhan oo qof waxaa arkaysaa ku dhahaya maanta dhibaatadaas way haysataa laakiin qofaan kala sheekaysan karo aan comfortable ku ahay ma jirto laakiin adigu waa kaagala sheekaysan karaayo waad soo martay iyo ima taqaanid waa fududdaha qof aadan garanaynin oo wejigaaga uqoonin oo adiga aan ku uqoonin inuu kaa dhageysto kula sheekaysto comfortable dareemaysaa it's kind of like counseling camal waaye marka timekeyga waan siiyaa wixii aan khibrad u leeyahay waan u sheegaa wixii aga faa'iideyn karo waa aga faa'iideeyaa wixii aan ka dhageysan karo oo aan isleeyahay qofkaaneti ha kugu nafiso wigu nafisaa marka inta i daawanayso waxaan leeyahay waa isoo contact garayn kartiin waxa igu soo contact garaynaysiin Somali Woman Fertility ee ka furan page-ka Facebook-ka gabdho kalentood oo waxaa jira isoo contact gareeyo ku jiraan qadadka taleefanka cibaado arraxmaan oo kalentood dhowr jeer ayaan gabdho kala hadlay oo laygu soo xiray qadka oo taleefankayga aan ku provide gareeyey inta aan barnaamijku waa gabagabo intaan idinkaga dhammaan waxaan idiin sheegayaa maanta dunida aan taaganahay horumar ayuu gaaray gabdho waxaa jira maanta 15 sano 15 sano 20 sano la qabo oo gaaray age-kii 45 above oo
menoboski ayaga laftirkooda kusoo degdegay waay menoboska 50 iyo wixii ka koray ku yimaada ee wali isla talo rajadi amay dhamaatay daadi waa si kortay maya waxaan maanta dan shukri iyo aniga aan tusinaaye aan aqrinayay een technologyga ee medical ka maanta wuxuu gaaray in menopause reversal la sameeyo masha Allah waa hormar wanaagsan oo la gaaray waa nimca Ilaahay marka een waxa uu articles kaas uu ka hadlay een aan ka aqrinayay horena aan u ogaa Japan ayaa ugu horeysay inay sameeyso menopause reversal wax la dhaho waa markay gabadhu ee caadada ay ka tagto ee menopause-ki ay gasho oo la dhaho ukuntaada ma ovulate gareynayso ukuntii way dhamaatay done deal usually markay case kaas qofku u gaaro waa asaga iyo nasiibkiisa Ilaahaygiisa Japan marka waxay sameeyneysaa in ay sameeyaan ovary stimulation wax la dhaho waxay dhahayn wali technology-gaas wadankeena ayaan ku sameeynaa laakiin maana gaarsiinin banaanka dunida kale wali may gaarin oo taqaatiirta North America, Europe iyo Africa iyo Asia Japan ayay u wada tagayaan inay barnaamijkaas ay bartaan ay een shaqadaas ay bartaan maanta waxaan akhrinayay Greek-ga inay bilaabeen menopause reversal ka wow oo ovary stimulation kaas la sameeyo maxaa waa ovary stimulation gabadha da'daas gaartay ee ukumaheeda la dhahay rajo malihid ee low ovarian reserve qabto ama high FSH ee la dhahay waxaan ku qaban karno ma laha een simple operation or like laparoscopy meedahan ee lagu sameeynaayo ovarigaaga cirbado lagu duraayo oo soo celinaayo ukunti wow oo taqaatiirta markaas ka hadlayso waxay ku leeyihiin opportunity gan waxay opportunity u sameeyneysa dumarka 50 ilaa iyo 60 wow in ay wax dhalaan wa maanta technology ga heerka u gaarsiisan yahay waagi hore ada ku haystide waagi hore intaan technology gan imaanin oo adduunkii cusba oo la cuni jiray gabdhihii Afrika yaani cunta oo ay cuni jiray organic ay 65 70 waa lagu dhalay waa lagu dhalay marka taasay ka qaateen ayaguna iyadoo cilmi ay keenayaan ha ha hada ovary stimulation ayaa la sameynayaa ovary stimulation in Canada inay soo gaartay wali ma ogi laakin wasaadii sheegay ukuntaadi ayaa lagu pump gareynayaa daawooyin si waxa lagu leeyahay caadadii oo gabadhi ka maqnayd 5 sano 10 sano ayaa dib u soo noqonaysaa marka cilmiga waa meesha uu gaarsi Yasmin ana waxa rabnaa inaa wax yar noo kormartid iyaa ugu horeeyo oo ku guuleystay ana yaana ku xogayaana ku sii xogay dhaqtarinta een xagga fertility ga ka hadlaysaa samaha een waxa igu horeeyay ana treatment ga China ee ahay ana laserka oo minka u xirnaa kadib waxa igu soo xigay acupuncture aan sameeyay een lifestyle change oo cuntadii aan bedelay malab badan aan cunay waa chronological orders isku xigan een waxa igu soo xigtay kaniiniga maka aan qaatay een maka iyo markaas waxa isla waday agnes cactus waaye agnes cactus waxa kaliye uu faa'iideynayo burada kaliye ma ahane waa also maxaan dhahaa fertility ga FSH ka uu lower gareynaya maka iyo agnes cactus ayaa igu dambeysay een intii ay fadhaha caloosha ii galin masha Allah een waxaan kaloo rabnaa inaan ku weydiino een arintan ah een qoyska een dibka oo runtii markay in waliba dhinaca gabadha markaysan ma aragtay aysan runtii ay ar isan qaadi karin in cunug
maxay la kulantaa een waa ognahay bulshada laakiin qoys ahaan een maxay la kulantaa ee gabdhuhu maxay badanaa ka cawdaan een maxay badanaa ay een waa ognahay laakiin waxaan jecelnahay ummada Soomaaliyeed inay wax ka ogaato sababtoo ah waxa jira marmar la iska indha saabruntii anagu u jeedna iska indha saabna marka qoyska ninka iyo naagta isqabo gabadhu markay ay ayadu ay dhibaatadaas ayadu ku socoto sax een runtii maxay la kulantaa ama maxay gabdhuhu badanaa ay ku sheegteen sababtoo ah een dumar badan baa kula xiriiraan sax ama qaraabo kore dad aan reerkan ba shaqo kulaheen inay buuq iyo culays ay meeshaas ay ka saaraan een Soomaalideen waxa fiican horta inay dadkeena ay fahmaan marka ugu horeeso ulada wa irsaqad ilaahay bixiyo naam guurka wa irsaqad ilaahay bixiyo naam caafimaadka wa nimca ilaahay u bixiyo intaba marka qof mu ku blame gareen kartid oo qof maaragtay een kuma tiksan kartid for that because wa wax gacmaheena ka baxsan it's out of our hands sah en marka en waxaan bulshada Soomaaliyeed aan ku wacyi gelin lahaa marka aad aragto reer dhisan ee isku faraxsan ee ka maqan tahay ulad en inaad horta very aad ahaato sensitive marka aad ka hadlayso ulada oo aad noqoto understanding oo waxa ugu horeeyso oo kaliya ee laga rabo inaad sameysid ay tahay inaad u duceyso reerka laakin aad criticize kareen oo aad su'aalin oo sometimes hata joke oo qosol ah aadan ku tuurin waayo waxa adiga maanta fani kula ah qofkan lama aha oo ka damqanaya laakin uu ka xishoonayo ka aamusayo marka een dadka isku wada mid maaha qaarba garaadkooda dadka kala ka dheeriyahay oo aanan joog iyo waxaas iyo aan kuula soo galeen oo ku duceynayo mar walba uu ku arko oo aan ku waydiinayo wax ma soo siyaada iyo haye maxaa fadhi maxaa la fadhidaan iyo waxyaabaha noocaas marka bulshadeena Soomaaliyeed waxaan aga digayaa especially gabadha marka ay fertility problem ay qabto in iska deesaan hadalada sensitive ka ah oo aad ku dhiirigelisaan ama aad maxay raadaa positive aad kula hadashaan ma duceysaan insha Allah way ogaada qofkan waxa lagu itaxaamay idinka Ilaahay bari wax kale way idinku itaxaami kara marka adduunyada waxa u joognaa waa itaxaan is a test eh Yasmin aniga jawaab su'aal dambe igu ma harin laakiin waxa Yasmin aan ugu duceynaya yaani qalbiga furan ay ku hadashay sida wanaagsan ay dadka wax u deeqsiisay sida yaani open heart qalbigeedu ka soo baxay waxaan ugu duceynayaa Yasmin farax walaashis hel walaalkeed hel amiin waxaan kugu duceynayaa adduunka sidaad Ilaahay sidaad u samirtay aakhirana saaynaad u samirtid waxaan kugu duceynayaa awlaad khayr qabta oo adiga iyo diinta ba anfacda Ilaahay walaalaha ama mataanan kugu duceynayaa Allahumma amiin fatih wala lahad amin amin jazakallah ma sha Allah wax badan ka faa'iiday Yasmin wala shay ilaha ajri hasanat aduni akhir ilaha kasiyo amin du'adana ma sha Allah ma manakrum du'adadi bakada ma manakrum ku du'aysi ma sha Allah kaz waxa qof qalbi wanaagsan oo qalbi saafi la marka dadkaas oo kala du'adadu way kacda ilaha naga aqbalo ma sha Allah wala shay wax harbina ku wadiyo China wa soo martay iyo laser treatment key oo lagu furay minka then acupuncture then another herbal treatment maka yo kan kala no shifting Agnes cactus marka ilaahay irsaaqadu ku siiyo wanaagsan ma sha Allah dalka joogna Canada dadka badanaa wuxuu umalayaan casri iyo inuu yaani hormar ka gaaray oo wadan hormarsan inuu yahay xagga oo caafimaadka laakiin runtii not so much you know that Canadian aan
كوز مركا حقا جوجتي تختردو وحدراده قبر يرباته بحقا ايغا بح اسلامو ددكا ووين با ميشان كداويه صح مركا وحر منا كويديو اي نو مركا استابديتد باتهي او ريسيرش عصب سميسا وحيال بدن باخرسا سؤال شي دي وحي تهي كندا يو خاصة انتوري بروغرامي برنامج ميتشيران دكا كفايدة سنكران حق فرتلتي قا ما شاء الله that's a very good question and yes and واجي هراء ميجرين لكن حتى وحا انشعلهاي in Canada and especially خاصة قبل كا أونتاريو يو قبل كا كوبيك إن أي دولة مانتا إفان غرينيسو وحالة يراهدو IVF و in vitro fertilization المهالة يسكو بيرايو سيداد اكتهين بو وقالي والعق بضن حاملينا over 10,000 or 14,000 دولار أي كوك عيسا مركي قبدا naturally أوركي وقاذي كرين و IVF لغو سمينا ايو قبدها كان ذا جوغو especially Ontario قبل كان أجوغنو يو كوبيك كفا إيديستا نا تقدر كينا كلاهر لا funding capacity available أيو إيييني هاي ولي بو حان جعلا هاي دا ذا أفرطن إيه سدح هدي قبدا كيرتا هاي إن أو إيه هاي free نا كوستيغا أو IVF كا إن يو محايرة هذا وحيابها كلو كحريرو إن فرتيلتي كسيدا إن فلاشينكا إن إن ميني آي في إف وحلا ده هاجرو also إن فري إنه هادو ونقضي إن also وحا كلو انتوذو جرتو وحدا إن مقالة دانيتي تورونتو برنامج شبضان ولوغاقا هدلايو and not only fertility but also waxyaabo kale intood oo Soomaalideena anaga aan iska dhiga tirna iska inda tirno oo stigma nagu ah taboo nagu aan ka hadlin sida mental awareness ka and hayrada autism ka and dadkeena marabaan inay ka hadlaan marka la socda and horumarka TV tashiga talaada iyo Toronto وما سنتها ما شاء الله هذا نوح وريتشني يا ولا شيء دقيقة إنه نوصل قبل جويس أذكى إلهي أجري حسناتك كاسيو برنامج كسيد قروح ذب بدن قايها بدن أنا قلق يبقى شيء وحيالها صوب بدن ويتشين عن هرمك تي في واقع هذا نوح حيال استجمع ذا mental health awareness drug addiction يو وحيالها وحبر الشدة يو violence يو وح وحبر الشدة sports كا قبلها عافمات كذا واحد بدن بكتشره قويس كبدن بكفى إيدي يدمر كدي عافمات قبان كوز وأقنا هاي usually دمر كحوجو ذا واتير كريج وبيلر كا وحي جليان قويس كذا يفعل يكون قطع مركا ولاش الدقة وسو جد بنية ما شاء الله هذه أدب أبها سنت هاي ياسمين رنتي welcome and وانا مركا وانو إيماني سا إن شاء الله إله دو يرهدو مامان كرومو شكري داوديال شوقي ني تشيغة تلاده دي ترونو هالكاس بان كسو قبا قبيني وحان إذن لين نهي داو شوان وحان نغ داوان كرتان هرمرك تي في وإنو مركلة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.